السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابي مانت واحد يكلا سوهل ليا مقالة دا كولومبوس يا قبل كوهايو هل كان وحنوي ما دينا المانت كقيب قلو حكم كالفلي إن لقو الردو متكم إذا رقي كو لقوها لي دلكي الله نحريستي شيخ محمد أحسن آدم ومدلة بصنا محكمة دي سي سعوتي إنكا سوحالي رادا جون وودن جونيور وحنا شندن بيو كو إذسنا أفر كم إذا لقوها لي شان يلا باتنكي بشي أكتوبر طبناده سنة كي لبادو كوني سدح يلا باتنكي دمادي ما انت مركو حالو بلانسانا حكم كيسا إنو دعو لكن مركي محكمة دا نقرينكي أي كومينيتيغ سومالي دا مبلشة دا يقبسدين إهل كي الله نحريستي شيقة إيا سومالي آدو فرابادن باي محكمة دا أي تاقين أي وحا لو شيقي إن إيدي سانهي oo qareenkiisii saaka uu bedelay ninkii aan u dooday oo sheegay inuu san ku qanacsanayn sida darteed waxa ay noqotay in maxkamadii ama hukumkii mar labaad dib loo dhigo xaakimkii ayaa markii uu soo galay goobta waxa uu la hadlay qareenkii uu iska bedelay ninka eedaysanaha waxana qareenka uu sheegay in eedaysanuhu uu u sheegay saaka inuu san ku qanacsanayn in uu qareenkiisa ahaado sida darteedna waxa uu ka dalbaday in garsooraha إن لو magacaabo qareen cusub garsooruhu waa ay ka aqbashay sida darteed garsooruhu waxa ay weydiisay bulshada Soomaalida hadii uu jiro qof afkooda ku hadlayo waxana hadlay sheekh ka yimid magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota oo ay sheekhi Allah uu naxariistay dhintay isla shaqeyn jireen waxana uu halkaas ka sheegay in ay cadaalad dalbanayaan isla markaana dilkaasi wuxuu xushnimada ah loo geystay Allah uu naxariistay Imaam Sheikh Maxamed Xasan Aadam in ay dalbanayaan ninkan ku eedaysan oo dambiga lagu helay in xukun adag lagu rido sida darteed qareenku waa ay u cudur daartay dadka Soomaaliyeed ee gobolka kala duwan ka soo safray waxana ay sheegtay marka dambe oo xukunku u dhacayo in qaab Zoom ay uga qayb gali karaan iyadoo sheegtay in aysan dhici doonin in mar kale dib loo dhigo xukunkan oo hadda maxkamadda loo balamay 7 bisha la xukumi doono waa bisha 3aad ee sanadkan la xukumi doono oo mar dambe in dib loo dhigo aysan dhici doonin waxana sidoo kale ninkii kale Asaya Brown Miller isagana la xukumi doona 5ta bisha 3aad ee soo socota sanadkan 2024ka marka labada xukun laba maalmo ayaa u dhaxeysa midka koobaad Asaya Brown Miller 5ta bisha March ayuu dhacayaa ninkan kale John Wooden Jr na 7da bisha ayuu isagana xukunkiisa dhacayaa marka Soomaali fara badan ayaa aad u sugeysay in sheekha iyo ehelkiisaba iyo Soomaalida dhamaan bay cadaalad helaan marka waxa qaar kamida dadkii culimaadinkii ee xildhibaanada laga soo doorto magaalada Columbus iyo sidoo kale culimaadinkii gobolka kala duwan ka soo safray iyo qaar kamida ehelka Allah uu naxariistay Sheikh Maxamed Aadam ayaan markii ayna dib loo dhigay maxkamada kadib ka hadlay bal sida ay u arkaan iyo sida ay u doonayaan in annahu Allah uu naxariistay Sheikha uu cadaalad helo waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi bismillaahir rahmaan rahiim alxamdulillaah wa salaatu wa salaamu ala rasuulillaah assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh cilmi waare juhdiga ay soo geliyay from Indiana to Ohio maanta waxaan hor joognaa sida arkaysaan maxkamadii Imaam Maxamed Xasan Allah uu naxariisto xukunkii lagu ridi lahaa dambiilihii gacanka dhiglaha ahaa John Wooden waxa dhacay maanta in uu uu faayaray lawyerkiisi kadibna sharci ahaan aysan dhici karin xukunkii maanta sentenceskiisi sida darteedna judge ka noo sheegtay inay dib u dhigayso ilaa Maarjo 7-deeda waa ka xunahay runtii waana ka xumaatay kulli judge ka sida hadda la arkayo noo sheegtay laba mar ayaa dib loo dhigay mar dambana dib uma dhici doonto in dib loo dhigo ayay noo sheegtay waa final waxaan la xukumi doonaa Maarjo 7-deeda marka waxaan aad ugu maartay maad celinaya dhamaan ka soo qayb galayaashii jaaliyada Soomaaliyeed Columbus oo ahaa iyo dadka meelo kala duwan ka imaaday Mareykanka Minnesota iyo meelo fara badan laga yimid aad iyo aadan maaragtay aan u leenahay waa maashintiin walaalayaalo aad baa soo garab istaagtiin anoo ku hadlaya magaca task force-ga ee maafayaanka maxkamadan dilkii Imaam Maxamed Xasan Aadam aad u maashintiin dhamaantiin maanta maalin taariikhi ah ahayd oo maaragtay isugu yimaadeen Soomaalida ay muujiyeen garab iyo ehelkii soo garab istaageen sidaas oo kale ayaa midnimo aan ugu dardaarmay qof walba Soomaali meel walba dunida ka jooga aad baa maashintiin salaam aleikum waraxmatullaahi wabarakaatuh markaas salaam aleikum waraxmatullaahi wabarakaatuh magacaygu waa Ismaaciil Cali Maxamed waxaan ahay xildhibaanka ka socda magaalada Columbus Ohio in oo soo qareenna waa ahay lawyer marka maanta waxaa u nimaanay maxkamadda u joognaa
الشيخ محمد حسين أو نحري سرنتي محكمة دي سي اي صوت قبل اسمتي منك يدي رأها ودلي كنتي إن عن كهذا النورمال ميت كشيخ محمد حسن رنتي أنا وشخصي هان من ضد إربانات عن الشيخ محمد حسن لا ونحري سرنتي وحوها رنتي شخصي هان التاجري وحوها مركي عن لويري مدى برني يقول الشقي يقعوي أنه داير ننك يقعوي بوها حفيز كينا فرط لويري مدى عن كشقيه The only half is from Somalia, Columbus, Ohio, of which you are on the Marcus and Yareda Tayeri Chili, that can then Yarta, on the Arab and Kubihin Chili, that Kahita or Muslim Kahin in Ukawin Chili, ask a Muslim program Anna, Ukushakin Chile, Mukatarunti, the Arab Kubihin Chili, that can then Yarada homeless camps, Gurihais and Wawin Chili, and of which you have a lahi unique or Kadu and the Kare, of which you have Hasi and Ucharin. قيموين إنه فدي مركرونتي سوتها ساعة قرحة أو تاجن هاي كان مريجنا رونت أو كذا محكمة دكتور لاتين هذا هو حركين نمر كودن بيسين نقطة إن شاء الله مركب مارش سبعين على قطع محكمة ده هدر ده محكمة دي كودن بيسوا هسي عاد محكمة نوتري كامر كل حقوق في عين فرصة ده قال جانا أول فايدة سنو مرة بعد صلاة من الكوميونتي بروحة كنت يعني كهذا من المعلومات كيسة يروحوا سامين تنقلها سهب المحكمة ده أي أمر كي بحني سو وكانه ما كاس مارجينا مركب مرة بعد مستحيل كلمة تعلني السلام عليكم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله مرعي وإمام مختار مسجد ابن تيمية إمام كيسة واحد ربعين كلمة لبق كلمة ده عن كده إمام الشيخ محمد حسن iyo dilkiisii iyo maxaan ku dhaa dhibaatadii ee ka dhacday iyo dhibaatada ay maartay arintaas ku yaratay saameynta ku yaratay mujtamaac Soomaaliyeed mad waxa uu ahaa oo imaam ah wuxuu ahaa nin bulshada Soomaaliyeed ee kulamo soo hayo qiimo weyn ugu fadhiya dhinac walba hadii ay tahay bulshada umurheeda kala duwan maanta oo ay tahay taariikhdu 30 January 2024 waxaan u nimid halkan ninkii dilay oo mujrimka ahaa in la xukumo ama xukunkiisi nasiib darro laakiin dib u dhacday waxaan ummada Soomaaliyeed u sheegaynaa in ay midnimada iyo maxaan ku dhahay wada jirka qiimaha uu leeyahay iyo in xaqa sheekheena la dilay inuu helo insha Allah jazakumullahu khair assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bismillah alhamdulillah wa salaatu salaam ala rasuulillah magacaygu waa imaam maxamed mursal imaam ka masjid al ihsan saint paul minnesota ahna chairman ka boorka ayana islamic association of north america أنا waxaan ka yimid Minnesota si aan uga soo qayb galo sentenceski ugu dambeeyay la xukumayay gacan ku dhiglihii dilay doktor sheekh imaam maxamed xasan runtii aanuba imaam maxamed xasan in badan baan aqaanay wuxuu ahaa shakhsi wax weyn ugu fadhiya community-ga wuxuu ahaa sheekh wuxuu ahaa leader wuxuu ahaa runtii qof wax qabad community-ga wuxuu ahaa wax badan aysan dadku ogeyn laakiin maxamed xasan wuxuu ahaa boorka ayaana ayuu ka tirsanaa wuxuu ahaa secretary-ga ayaana ayuu ahaa wuxuu ahaa qof runtii kaliya ma ahayn leader laakiin wuxuu ahaa qof runtii community isku wad leh oo dadka mideeya ayuu ahaa maanta waxaan u nimid gacan ku dhiglihii in la xukumo لكن دبا اون دعداي waxaan rajaynaynaa insha Allah ta'ala inaysan mar dib dhac kale u san dhici doonin waxaan leenahay waan guuleysanay gacan ku dhiglihii waa la hayaa waana la xukumayaa marka dhamaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay loo soo duceeyo walaalkeen Sheikh Maxamed Xasan waxaan rajaynaynaa inuu shahiid yahay oo shahiiday gacan ka xaq daran baadishay Ilaahay u naxariiso qabriga Allah u nooro جزاك حسناتك الله وجزاك الله خيرا السلام عليكم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله مقعي وعبد الساق حاش علي وحن كمل هاي بورك مسجد أبو هريرة أو مسجد كي شيخ محمد حسن وإمامك كاها سلوك الإمامية المساجد كان كمل هاي رنتي وحن ما تسكن بذلك كان وحي هيد دعوة سوسعتي مدلة بس صناعة كد مركز الشيخ محمد حسن للدلي هنا ما أنت كوها لكم كوكب قوذو oo dadkii dilka shiiqa ka dambeeyay ee cadaaladda muxuu ahaa ee mideeyeen maanta la marsiyo dadaal dheer kadib laakiin Ilaah subxana wa tacaala ma qadarin maanta in xukunka uu dhaco dib baan loo dhigay bisha March ama bisha 3-aad 7-aad ayaa dib loogu dhigay marka haddana wax yar ka hadlo Sheikh Maxamed oo aan aniga muddo dheer soo shaqeynay marka waddankan imaadana ahaa raggii runtii ugu soo dhaweeyay halkan oo aan la soo shaqeeyay saaxiib iyo mid qana close friend aan aad u ahayn nin community-ga runtii wax weyn ugu fadhiya ahaa leader ahaa isku xiraha Soomaalida iyo dadka xataa dadka muslimiinta iyo non-muslimiinta waliba ahaa wax badan community-ga kasoo qabtay runtii weyn dilka la dilana
أي كوميونتي أذا جوح مادين أيان رادين إن عدالتي سنة هلا دل بس صنع الحمد لله إلهي وأكون مع صن رجي صوفر لهلاي لبده قف هاي إن دلك إجسين هم تلو عدي حكم كان إن شاء الله تعالى دوان أسوي إنه إن إله سبحانه وتعالى أنا أدعين أن الشيخ يعني إنه أن حريسته نحريس واسع إلهي السيو ده قداش سنة في النايدين ليبكي نجارنا إله سبحانه وتعالى والشهيد وقدقه لما أنا كوميونتي هرنتي قد ما توسق قب قلان أو السيء اللو قادو أنا وانا قيب وانا قدان عدالة ده أنا إيه هرنتي المنطقان للسين دونه تتكاس الشيقة حضر هذا كود لي لكن إن شاء الله تعالى بيش التدوية ده مارتشو أيا دبلا قول لي وانا حين قد راحون مركي قدن بيسي لما أنا حنكرتشينا كوميونتي إن مركي إن لصون نقضوا أمانك أصلي وصلوا إذا قيب قالوا إن شاء الله تعالى جزاكم الله خير أنتم عصمت. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي وحاج محمد عيسى النور السلام عليكم سنة عهد بدونية هاي جاليدة كوميونيتي التراوذات كولومباس أوهايو السلام عليكم سنة كمدة أولياء شدقن كأي كولومباس أوهايو waxaan si tiiraan iyo murugo leh aan waqti walba ee saacad walba aan ugu taagneenay in aan gaarno guushii ee gacantii gardarneed ee loo geysatay aan ka guuleysan lahayn ee maxkamadda een alxamdulillaah xukunkii waa dhacay horoon u dhacay wuxuu ahaa mid galti lagu xukumay waxaan maanta bisha 10ka ugu wada taagneen dhamaanteen hadaan nahay odayaasha dhaqanka aqoonyahanada customka walaalaha qiimaha badan ee Soomaaliyeed إن أنا مغلنا حكمك نسيب در رمضان لكن سي وكوهن وين هاي إن أنا جارنا بوشي مي وقتي أنا لبلمي وحان سقاسا هاند هبا إن أنا ألكن كسو جيديو يو أها شي محمد شي محمد وحو أها حوجان ليدر وحو أها إمام وحو أها آبا وحو أها ساحب وحو أها نن نكستوى وحو أها دريالها أغانتا وحو أها دولة كورية داتك التورتيا من تاكوليو ma hanti bosko oo ka baxayna billaah kariim waxaan rajaynaynaa mar dhow iyo waqti u dhow inaan heli doono laakiin sawa helena in wax noo buuxsho aan helo assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh magacayga waa abdursaaq diini waxaan saaka halkaan u nimid inaan ka qayb qaadano maanta waxay ahayd in la xukumo dadkii ka dambeeyay dilkii imaamkeenii imaam maxamed xasan unfortunately waan nimid markii labaad ama saddexaad ayaa dil loo dhigay oo dadkii lagu xukumay dilkiisa waxa ay eriyeen dadkii looyrada u ahaa marka waxay qaateen appeal ay ka qaateen si mar dambe dib loo soo laabto walaa waan ku faraxsanayn oo aan rabnay maanta in case kan la soo xiro haddana insha Allah marka dambe waa soo laaban doona waa iman doona waxa laga dhigay xukunka bisha saddexaad March 7th adu ilaahay raado marka community maanta say yimaada way ku mahadsan yihiin in meeshan la soo buuxu dhaafiyay inaan doonaynay inaan goobjoog ku noqono marka la xukumayo dadkii geystay dilkii imaamkeenii hadduu ilaahay raadana mucsabna waanu soo laaban doonaa sidaan oo kale u soo buuxin doonaa waxaan ka codsanayaa walaalaha Soomaaliyeed magaalada degan meel kasta ay joogaan maalinkaas inay noo yimaadaan inay kala soo qayb galaan maxkamadda iyo xukunka dambiilayaashii geystay dilkii imaamkeenii hadduu ilaahay raadana adiga aad u maasantiin asxaabta waa saaxiibkiin cilmi waare oo magaalada Columbus ee gobolka Ohio idin ka soo dhahay is aragtida dambe oo xiiso leh